maanta way tahay bisha 22-kii bishii 1aad 2023-ka dowlad goboleedka Jubaland oo kamid ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ka jawaabtay baaqi madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed mudane Xasan Sheekh Maxamuud ee la isku waafaqay in dagaalka in la qaado si wada jir ah in dagaalka Soomaaliya oo dhan loogu qaado kooxaha khawaarijta ee ummada Soomaaliya dhibaatada gaarsiiyay waxay qaaday dawladda Jubaland dagaal qorsheysan oo laga baaraandagay magaalada Kismaayo iyay ka qaaday waxay markii muxuu ahaay saaka alaasiga markay maay hirta hore ay ku qaadeen ciidamada Jubaland deegaanka Janaan Cabdalle oo ah xarunta ugu weyneyd ee khawaarijtu ay ku qaadi jireen canshuuraha ay ka soo gali jirtay lacag lagu qiyaaso ilaa 500 oo kun oo dollar meesha Soomaali strategia oo aad iyo aad maaragtay ay ugu xisaabtami jireen ciidamada dowlad goboleedka Jubaland waxay ku guuleysteen si dhaqsaab ah in ay u gaadhaan yoolkoodii oo ah Janaan Cabdalle meeshaas oo ah meel istaraatiiji ah waxa weeye ciidamada Jubaland bixitaankoodii ay saaka ka baxeen magaalada Kismaayo inta ayna soo gaarin Janaan Cabdalle ayay kooxii khawaarijtu iskaga sii baxeen xaruntoodii ay joogeen ee Janaan Cabdalle sababta uu sii baxayna waxay ahayd cabsida ay ka qabaan ciidamada Jubaland oo ay yaqaanaan iyo ciidamada ku soo socda miisaankooda iyo tababarkooda iyo say u habaysan yihiin iyo say dagaalkooda u yaqaanaan markay ogaadeen inay ku soo baxayna ku soo dhaqaaqeen ayay maarta ka sii baxeen ciidamadu waxay ku guuleysteen inay gacanta ku dhigaan muxaahay deegaanka Janaan Cabdalle iyagoo fadhiisinadoodii iyo waxoodii oo dhan muxuu ay habaystay ayay caawa ku sugan yihiin ilaahay mahadis ayay taa ku gaadheen intaa kadib dagaalka ay qaaday dowladda Jubaland ee maanta bilowga waa dagaal wajiye badan oo meelo badan ay muxuu ahaay ku wajahan oo ay dagaalkan uu yahay kii koobaad ee dowlad goboleedka Jubaland ay hadda qaaday iyadoo horey buu sii jireen dagaalo fara badan oo sida maarta jiidii hore ciidanka jooga Sangooni ay mar walba muxuu ahaay maalin walba dagaalka ay gali jireen iyaguna laga yaabo in hor u sii dhaqaaqaan dagaalkan ay dowladda Jubaland qaaday waa dagaal qorsheysan oo wajiye badan oo kala gedisan leh oo qorsheysan oo insha Allah taala aan rajaynayno inuu sidii loogu talagalay uu u dhaco sida uu maantaba u dhacay Allah mahadiska leh guushaasna waxa soo hooyay geesiyaasha iyo haliyada libaaxyada bahalada ah ee muxuu ahaay ciidamada Jubaland ee kala duwan iyo ciidanka muxuu ahaay dawladda jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya ciidamada danab iyo ciidanka military-ga assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh